سلطان داكر حسن خليفة كمد سرادين توهوين الرئيس سومالي لان ومانتو ورباحين تكلوها اللي مقالة ده هرقيسا اي افرين ودري مدح دقميد كي سياسيين توقوب باقين كدك تونادان هذا اللي ده حنفت اللي اسكوهر كينيا بلشاد الرئيس سومالي لان يدو سلطان كو تلمامين لغو جيرا وقت حاساسيا ويدالك كسو دوين دور شوين لفلين دوان كاقب سومان وحانو سلطان كو سو جيري تلوين كلا دوان يسوغو عرماني كهاللين وحوري waxaan aad iyo aad uga xumahay rag madax dhaqameed ah oo ku hadlaya hadar runtii umada kala kaxeynaya oo cunfi iyo runtii colaad xambaarsan waan uga degaynaa runtii inay ku hadlaan waayo inagu marka aynu dhibaato iyo mashaakil nagu yimaado waxyaalaha ugu dambeeya xal ku yahay waxa weeyaan in madax dhaqameedka Soomaaliland ay xaliyaan oo xataa waxyaalaha dawladdu iyo magaalada gurtidu u taag weydo inta badan madax dhaqameed ba xaliya haddii madax dhaqameedkii xalinaya maanta uu ku baaqo in colaad iyo dhibaato ay ka dhacdo dalka maxaa la fili karaa oo laga fili karaa tan inay ka dhacdo waxaa laga fili karaa wax fayow baan jirin marka waxaan ugu baaqayaa nimankan saaxiib badanahay ee walaalahanahay ee dariskanahay ee runtii inaanay ummada ku kicinin iyagoo magaranaysa qardi siyaasadeed iyo ujeedo kale oo cid gaar ah u magaranaysa ay u calaamaysan yahay in ummada lagu kiciyo in magaranaysa ummadu isku hortimaado oo ummada walaalaha ah ee wada degan ee magaranaysa ay jaarka ah ee walaalaha ah ee ku wada nool Soomaaliland ee Ilaahay isbaday in cunfi la isu galiyo musharaxiinta saddexda musharax waa saddex nin oo runtii magaranaysa reer Soomaalina kii guuleystaba in Soomaaliland weeyaan waxaan ku kala dooranaynaa yaa u habboonsaya u wanaagsan taas bay noqonaysaa runtii magaranaysaa doorashadeena ay noqonaysaa ka ugu habboon ee ugu wanaagsan inaan doorano taas waa qodob weyn aan sheega jeegaanta la yiraahdo ama xulfiga runtii siba loo dhige de wax inagu cusub mahay wax runtii aad iyo aad u fulxun weyn oo runtii aan horan uga hadalnay maanta aan ku celinayno in la wanaajiyo oo laga dhigo wax wanaagsan ma waayo qarankan wuxuu qaran ku noqon karaa waa midnimo walaalnimo iyo magaranaysa wada jir weeyaan dhibka ka dhacaysa maanta Muqdisho oo runtii waxaan leeyahay waa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryay inuu dadkooduna u naxariisto iyagana waa uga tacsiyanaya walaalahay Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.